jaamac xasan aadan garaase waa bukaan sariiryaala oo ku nool magaalada ceer gaabo waxaana fadhiistay keliyaha oo gebi ahaanba joojiyey shaqadii ay ka hayeen jidhka kuwaasi oo sababa in toddobaadkiiba hal mar dhiig cusub lagu shubo iyadoo aan la garanayn sababta dhiigu uga dhammaanayo sidoo kalena jaamac waxaa muddo sannada ka hore kaliin lagaga sameeyey dhanka wadnaha kadib markii uu ku dhaawacmay shil gaadhi kaasi oo haatan ay gu jiraan tuumbooyin dhiigga u qaybiya jidhka hase ahaatee xanuunka keliyaha iyo kawadnaha ayaaisu jamac xasan oo ka dhigay mid aan sariirta ka degin oo ay u dheer tahay xumad joogtaha jidhka oo barara kaadida oo aan gebi ahaanba jidhka ku noqonaysa iyo weliba suuxdimaad soo wajaha mararka qaar dhakhaatiirta dalku waxa ay jaamac u sheegeen inaan dalka waxba lagaga qaban karin haddaba si loogu gurmado jaamac xasan aadan garaase waxaa gurigiisa ku booqday gudida tabarucaadka ee magaalada ceer gaaboon waxaana ay ummadda muxsiniinta ah ka codsadeen in lasoo caawiyo jaamac oo dhaqaalaha ku baxaya ee debada lo jaamc muddo badan ayuu jiifaa xanuunka hayaa haddaan ka ir warbixinno waxaaweeye labada kalmiedba way taagan yihiin wadnaha horaa loo qalay oo waxaa ku jira tuubooyin xanuunka macaankuna hore uu hayey iminka labada kalmiedba waa taagan yihiin indhihii iyo aragiina waa saameeyey macaankaasa saameeyey wax kaadi oo ka imanaysaa ma jirto jirkiis ayay dib ugu noqonaysaa walaalkeen jaamac waxuu u baahan yahay gurmad deg dega ayuu u baahan yahay ilaahay baa gurmad lehe inagana waa la isku keen imtixaamayaa walaalkeen waxay u baahan tahay maanta inaynu badbaadino oo xanuunkaas wax alaale waxaynu kala qaban karna bili aadmi ahaan ee aynu ka tari karno aynu yeelno inaga laftigeennana waynu isku imtixaamonahay walaalken hadaynu badbaadino waxaan hubaa qof walba xanuunk ka a bt k qabanay markuu ilah darti ubixiyoo iklaas ugu gargaaro oo ugu gurmado in isaganalaa meeshka cabakabalakalesiiiidtay ilah suba wataalamarbu dadka wada dili lahaa oo nafta ka wada qaban lahaa markuna xabaalbaa lagu wada rdi lahaa lakiin siyaabaa waxay udhacayawaxay tahay biniaadmigaa laysu imtixaamaya bal siday yeelaan balwaxay falaan balwaa yeelaan mid laxaadka looga qaadaya mid caafimaadka looga qaadaya mid isaaqada loogu cidhiirayaa bal sidaa ay yeelaan weeye ilaahay subxana wa tacala meel lo wax kama doolo hadduu doono hadeer kunfaya kun hadeerto ayaa ilahay dooni kare n xanuunaaaqilahay haba ka qaadee marka ugu horeysa waau ducayneynaa ilahay inuu caafimaad deg dega siiyo aada iyo aad baa reerkaugu kharashgaroobay waxaa sii dheer muddo badan buu xanuunsanayey reerkii aad buu ugu kharashgaroobay waxay itaal iyo awood lahaayeen horuu u qaatay maanta arintani l wax inaga dhexey weye islaamkaa u taallaa arinta dadka walaalihiisbay arrintanu taallaa cid allaale cidii daawanaysa ee aragtaaba ha ducayso wixii ay kari kartari karsa dhaqaalana ha darto gurmad dedig yuubaahan yaha qaliin buubaahanyaamagaradatalagu daalubaahanyaha yo aduyada waa imtixaankaas walalayaa wadika codsana ciddii arintan maqlays ee arkaysa in gurmad dediga inankaas jaamac ma garanaysaa nin akhyaara buu ahaa nin agtifo ahaan jiray nin dadnimo wanaagsan ayuu ahaan jiray nin dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan ayuu ahaan jiray xanuunkaasaa saameeyey maanta waxaanu idinka codsanaynaa dadweynaha islaamka meel kasta ay joogaan adduunyada ay arkaan in ay gurmud deg dega soo siiyaan dhaqaale doora ayaa loo baahanya caafimaad ninkaas lagu sameeyo ugu yaraan lacagta loo baahan yahay ilaa saddon kun oo dollar weeye waxba kuma aha dad baana waxba ku ahayno intaba bixin kara waxaannu u baahannahay saddex qof oo aannu u ducayno oo ilaahay muraadadooda iyo aakhiradooda saalo oo ilaahay jinnatarfurdousa ka waraabiyo oo ilaaha cidhibtooda cidhib barakale ka dhigo oo ducadaa qaadata oo cis iyo sharaf aadduunyada iyo aakhiradaba magananaysa ilaah agtiisa lagu siiyo ayaannu ka codsanayna o saddex qof oo mid toban kun oo dollar bixya ilaahayna waxaan hobaa inuu ducadaa naga aqbalayo yaa qaadanaya ducadaasoo maanta inankaas nagu asturayo ilaahay asturaa ceebtiisa adduunyadii cabta saakhirada yaa ilahay cidhib barakala siiyaa yaa ilaahay caafimaad ka caba caafimaad degdega oo laxadad iyo lbiaqsia siiya yaa ilaahay subxaanah watacaala aanu duca wuxuu doonauga ducaynaa oo arrintaa naga kor qaadaya oo nagu asturaya waayo waa walaalkeen dhexdeennu yaalla gidigeen oo dhan arintaa wa ku imtixaamana cid alaaa ciddii islaam ninkaa wax la qaban kartaaa ha la qabatoafimaadh aafima degdega hasi maaleena l o waa odsanay in loosoo duceeyo marka labaadna waxaweya waxaadhameye walaalka cali baa dhameeyey waxaan insha allahu tacaala ku daraya xadiiskii nabiga sala allaahu alahi wasalam ee uu yihi qofka adduunyada qof dhibaato kaga qaada oo kaga fayda isagana ilaahay maalinta qiyaame dhibaatooyinka qiyaamaha ayaa ilaahay ka fayda xadiiskii kale oo nebiga sala lahu alayhi wasalam uu tilmaamay يعني من كان حاجته في من كان من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. قفك أدونك ولاركي سأرنتي الشغية إسجنا إلى هاي تيسو كشغية وهاكشية وفضية. والله في عون العبد ما كان عبد في ما كان عبد في, في عون أخيه. أنت أدونك كالمدى ولاركي هاي أي إلى هاي كالمدي سيادة وكالمدي هاكشية. وحن لنا هاي أدونكاس وننكاس ولاركين كريه وعدنيه وقلين وكصارت

weliba cidda sodonkaa kun oo doolar noo soo dirta waxaanu leenahay ilaahayou janat firdowsa ilahay gunta u dhig llo ila meesuka bulkacaaikahaga dhibta auibkldhaaulee laa ma eebihiia tan aduniya ta aki la haasuro wa dadkaas gacmo furan baa laga raba insha allahu taaala inay adoonkaa walaalkeena

jaamac xasan aadan garaasi oo aan isku dayay inaan wax ka weydiiyo xanuunkiisa ayaa isagoo jidhkiisa ay ka muuqato xumad badani waxa uu hadalkiisa ku soo koobay sidan walaahi xanuun waa jira xanuun nin dee kolli aada ogta kaliyihii shaqayn waayeen waxa uu daran ww kaalida quhaamo horta jidhka markuu ku yar bararo waxaad gabigaagu xaqdaarsa resesion wadnihii wuxanx samaynaa w sababkii cadaadis buu galay wadnihii cadaadis buu galay naqaskii soo baxayey kasoo baxayey wadnuhu waa daciif osijintii isagaa wada wadnuhu xaaladdii oo dham waa isku yaraada laakiinalxamdulilah haddaba dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka waxa si naxariisleh looga codsanaya inay soo caawiyaan walaalkooda oo muddo badan bukaan jiif ahaa haatanna xaaladiisa caafimaad ay marba marka ka sii dambaysa ka sii darayso waxayna wixii tabarrucaada ay igu deeqaan ugu hagaajin karaan lambarrada shaashadda ka muuqda cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada ceergaabo